gudoomiyaha golaha shacabka ahna gudoomiyaha koowaad ee golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka, gudoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynaha dowlad goboleedka ee koonfur galbeed, golaha wasiirada xukuumadda, gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, taliyaasha ciidanka qalabka sida iyo sarreeyaasha, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dableyda, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, hobollada kooxda waaberi oo ah hooyada fanka, bambeyda iyo kooxda salaanta sharafta, bahda saxaafadda, marti sharafta kale oo caawa kulankan nagala soo qayb gashay, dhallinyarada taagan ama fadhiya oo gaaraya 500 daljir ka dahsoon, dadweynaha nagala socda TV-yada iyo idaacadaha kulli, waxaa idinku salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo caawa halkan munaasabadan isugu kaay keenay. Waan u dabaaldegeyno xuskii sanad guuradii 61-aad ee ka soo wareegtay 26 June 1960 oo ah markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen heeryadii gumaysiga iska qaadeen. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga qaranka oo noo soo qabanqaabiyey caawa usbuuca xorriyadda, oo sidaan qurxoon noogu soo qabanqaabiyey xaflada ay quruxda badan. Hobollada waaberi aan mahadceliyo, mahadcelin kale aan siiyo heesaha wadaniga ah ay caawa halkan kusoo bandhigeen. Waaberi waa soo noqotay sida u muuqato. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan caawa inaan u hambalyeeyo. Caawa waa habeen wanaagsan, waa habeen farxad aad iyo aad u leh noo ah, maxaa yeelay waa 26-dii June oo aan nagu xorriyadda qaadanay 1-dii July. Xaqiiqatii waxa weeye 26-dii June waxay noo ahayd habeen taariikh leh oo ummadda Soomaaliyeed ay aada isugu soo baxeen beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa, lagana taagay ama laga suray calankii Soomaaliyeed oo ahayd markii ugu horreysa ciid Soomaaliyeed laga taagay. Waxaa xusid mudan. Waxay ahayd habeen u baahan inaan dib u fiirino. Waxyaabaha aan ka xasuusano waxaa ka mid ahaa abwaankii Allah u naxariisto oo hadda dubbe uu noo sheegay gabaygii yaraa uu ka tiriyey goobtaas ee ahaa Cabdullaahi Suldaan Timcade, Allaha jannadiisii naxariistiisa siiyo, isagoo qiiraysan oo xamaasad badan ay hayso, yuu wuxuu tiriyey tix gabay ah. Xoogaa yar ayuu ka taabtay, bal aanna xoogaa yar ku daro. Wuxuu yidhi saaxirkii kala guurnay, sarreeyo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegne, kaana si kana saar. Waxay noqotay tix taariikhda Soomaaliyeed baal dahab ka gashay, oo mar walba oo aan xorriyadda u dabaaldegeyno ay tahay inaan soo xasuusanno. Waxay ahayd habeen qiiro badan oo qaali ummadda Soomaaliyeed ku ah, oo qiimo leh, oo farxad badan wadatay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane. Shucuurtoodii iyo xamaasadoodii iyo dareenkoodii Soomaalinimo ee wadaniyad xakameyn waayeen. Waxay ahayd habeenkaas habeen farxad badan. Waxaa ka horreeyey habeenno badan oo SYL iyo horseedkii leegada ay soo mareen dhibaatooyin badan, ay hoyan waayeen dhibaatooyin culus,
ay soo mareen 17 sano oo dhibaatadaas ah laga bilaabo 15kii May 1943 waxa ku timid horseedayaashaas leegada dhimasho badan dad badan oo loo xiray dhaqaale badan oo lagu bixiyay dadkii halkaas ku dhintay halkan waxa nagala jooga ra'iisul wasaarihii hore maxamed cabdi yuusuf aabihiis yaa ku dhintay allah uu naxariistay aniga naftigay aabahay 10 sano ku dhawaad buu xirnaa oo waxaa la soo daayay 60kii markii xorriyadda la qaatay marka victimku waa badan yahay oo la sheegay dhibaatooyinkii la soo maray marka anigii maxamed cabdi yuusuf waxaan nahay dhashii SYL idinkun waa tihiin waxay ahaayeen urur runtii hoggaamiyey ururadii kale oo siyaasadeed ee waqooyi ka jiray ay ka mid ahaayeen USP, NUF iyo SNL waxay ku guuleysteen xisbigii SYL ama maxaan ku raadaa horseedkii SYL waxay ku guuleysteen ama dhaqdhaqaaqii waxay ku guuleysteen inay ka furtaan xafiisyo meelo badan oo dalka ka mid ah hadday noqoto waqooyi berbera aan ka soo qaado hargeysa burco meel kasta oo ay joogaan soomaaliya xisbiyadaasaan sheegay ama ururadaasaan sheegay waxay qayb ka ahaayeen xoreynta dalka iyo qayb ka ahaayeen SYL waxaa tusaale u ahaa oo mar walba ay ka dhiganayeen tusaale dhaqdhaqaaqii gobolmidoonka ee gobollada waqooyi ka bilowday uu hoggaaminayay allah uu naxariistay sayid maxamed cabdullah xasan oo la dagaalamayay gumaysiga ingiriiska muddo 21 sano ah hadafka SYL muxuu ahaa hadafka SYL waqtiga dheer qaatay 17 sano qaatay wuxuu ahaa laba arrimood mideynta dadka soomaaliyeed oo gumaysigu u isticmaalayay inay kala qaybsanaadaan uu kala qoqobo oo qabiilka ugu horeeyo waxa kale oo hadafkoodu ahaa inay xoreeyaan dalka macnaheedu waxay ahaayeen xornimo doon iyo midnimo doon wadada ay ku raadinayeen midnimadaas iyo xornimadaas ma ahayn qabiil maxaa yeelay qabiil waxaa isticmaalayay gumaysiga isticmaalayay waxay ku raadinayeen mabaadiida ama afkaarta wadaniyadda ayay ku raadinayeen maxaa yeelay wadaniyaddu waxa weeye dal jaceyl weeye waa wax ka sarreeya qabiil iyo qabyaalad iyo qof wax ka sarreeya weeye waxay ku guuleysteen dadka inay mabaadiidaas wadaniyadda ah ay geliyaan ayna u dhintaan ayna u halgamaan taasoo lagu gaaray horumar la taaban karo dhanka kale qabyaalada iyo wixii ummadda kala qaybinayay iyadana way ka fogaadeen oo qofkii lagu asteeyo ama qofkii lagu arko ka mid ma ahayn dhaqdhaqaaqa SYL dhalinyaradaas hadafkoodu waa gaarin hadafkoodu oo ahaa inay dalka xoreeyaan waa tan caawan u dabaaldegayno 26 June oo laga soo ka soo wareegtay 61 sano 1960kii oo gobollada waqooyi xorriyadoodii ka qaateen Ingiriiska iyo gobollada koonfureed oo iyaguna July 1st 1960kii iyaduna ay ka qaadatay xorriyadoodii xorriyadii way ku guuleysteen hadafkoodii way ku guuleysteen waxay kaloo ku guuleysteen inay koonfur iyo waqooyi ay mideeyaan waa ku guuleysteen waxay ahaayeen runtii dad afkaartoodu ay aad u sarreyso qanciyay ummadda soomaaliyeed inay midoobaan oo midnimadu ay ka xoog badan tahay wax walbaba waa isla garanay in dhalinyaradaas visionkooda ama aragtidooda fog ay ahayd midnimo iyo xoreynta dalka keentay qarannimo saas darteed qarannimada waxaa loo baahan yahay
in laga shaqeeyo dowladnimo waxa loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumar waxa loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabad in laga shaqeeyo sidoo kale waxaan kala ognahay qayb sanaanshaha iyo qabyaaladu waa the opposite waa ka soo horjeedka wixii aan sheegay qabyaaladu iyo kala qaybintu ummadda soomaaliyeed waa hoyga qaran la'aanta waa hoyga colaadda waa hoyga dowlad la'aanta waa hoyga saboolka iyo fakhriga waa hoyga sharafdarrada marka ugu dambaysana intaas markii aad gaarto shisheeyaa ku maamulanaya marka ilain dad ma tihiin taas weeye waxa ay ka dagaalameen allaha u naxariistay 13-kii hormoodka ahaa ama horseedku ahaa leegada jidkaas aniga aan sheegay oo xun oo dambe way ka leexdeen jidka waxay aadeen ah inay midnimada aadaan qarannimana raadiyaan dalkoodana ka xoreystaan dadka ku soo duulay oo raba ummadooda inay gumeeyaan haddaba su-aasha taalla waxay tahay dhallinyaradaas waa garanay oo waa aragnay visionkooda meeshuu gaarsanaa waana ka faa'iidnay xaqiiqatan maxaa yeelay jiilka aniga aan ugu yarahay uuna ugu weyn yahay maxamed cabdi yuusuf yaa wax ku bartay dowladnimo ay ku heleen magac iyo sharafi ku heleen haybad ayay ku heleen 30 sano yaan ku macaashay waxay tahay marka su-aasha dhallinyarada hadda joogta muxuu yahay visionkooda aragtidooda fog muxuu yahay 61 sano kadib muxuu yahay higsigooda waxa weeye dhallinyarada hadda joogta waa inay isweydiiyaan maxaa ay uga duwan yihiin dhallinyaradii hore oo dalkan midaysay oo xorriyadda keentay maxay uga duwan yihiin aniga waxay igu muuqataa aan ku hormaray dhallinyarada waa weydiiyey qof walba ha ka jawaabeen aniga aan ka jawaabo waxay igu muuqataa waxaa ii muuqda rajo aad iyo aad u badan mustaqbal wanaagsan khaasatan dhallinyaradeenna yaa ii muuqda dhallinyarada maanta waxa weeye intaas waa fahamsan yihiin waxaana ku socdaa isbeddel maalinba maalin ka dambaysa waxaa socda dhaqdhaqaaq iyo kacdoon weliba sanadihii ugu dambeeyey oo midnimo doona haba u badnaadaan dhallinyarada halkan badan fadhida qaarkood kuwa badanna ay magaaladan joogaan oo nooga yimid waqooyiga soomaaliya oo runtii dhaqdhaqaaqo xoog leh wada sidii soomaaliya loo mideen lahaa si dalkaanu horumar u gaaro waxaan arkay dhaqdhaqaaqo iyo kacdoon dhallinyaro oo wadaniyad badan ay ku jirto oo maalinba maalinta ka dambaysa xoogsanaysa waxaa muuqda kacdoon oo wadaniyada oo inta badanba aan ognahay inta badan kacdoomada waxay ka bilowdaan gobollada waqooyi anaa idin sheegaya sababta sababta waxa weeye aan ammaano dadka waqooyi waqooyiga soomaaliya aan ammaano waa dad wadaniyiina horta waa dad wadaniyiina waa dad ay ku weyn tahay gobonimada oo jecel gobonimada jecel waa dad matali kara qabka soomaaliyeed sidaas weeye meesha mar walbaba halganka soomaaliya looga xoreynayo gumaysiga ay ka bilaabato oo tusaale waxaa noo ah sayid maxamed cabdulla xasan oo 21 sano dagaalamayay maanta waxaa si xowli ah u socda marka ama waayahan si xowli u socda dhaqdhaqaaqyadaas midnimo doonka ah dhaqdhaqaaqyas midnimo doonka ah waxaan ku matali karaa inay leeyihiin halgankii aan naqaanay oo iswaayeelka inay leeyihiin wax u eg inay leeyihiin waxaan rajaynayaa inay xoogsadaan sida ummadda soomaaliyeed loo mideeyo waxaa ii muuqda oo aan arkayo waayahan dambe ha wadeenno urra ah oo midnimo doona oo qaarkood aan la kulmay waa la kulmay waxay ii sheegeen
mabaadiidooda iyo waxa gaarsiiyay inay ka yimaadaan waqooyi oo adduunka wareegaan oo magaalada Muqdisho ay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan midnimo. Waxaan weydiiyey maxay tahay faa'iidooyinka marka si aan u fiiriyo siday dib u yihiin. Waxay ii sheegeen arrin iska general ah guud ahaana iyo arrin aad iyo aad dib u ah oo aad iyo aad u hooseysa. Waxay yidhaahdeen midnimadu waxay dhistaa qarannimada. Waxay yidhaahdeen waa qortay oo waa noo gareeyey. Waxay yidhaahdeen midnimadu waxay dhistaa dowladnimada. Waxay yidhaahdeen midnimadu waa haybad iyo magac iyo sharaf. Midnimadu waxay keentaa nolol wanaagsan iyo dhaqaale iyo horumar degdeg ah oo cid walbaba ay ku soo dhiirato inay maal gashato. Maxaa yeelay dad iswata oo walaalo ah yaa loo yimaadaa wax lala qaybsadaa, laakiin dad iscunaya looma imaan karo. Midnimadu waxay wadataa nabad iyo walaaltinimo iyo isjeceyl ayay wadataa. Midnimadu waxay keenaysaa haddii intaasaan helno oo dowlad iyo qaran iyo nabad iyo horumar aan helno, waxay keenaysaa kheyraadkeennii inaan raadsanno oo aan la soo baxno. Ilaan waxaan nahay dal qani ah iyo dad sabool ah. Dal qani ah iyo dad sabool ah ayaan nahay. Laakiin shuruudda ka horreysa waxay tahay midnimada in la helo. Intaas igama aysan tegine. Waxay siiyeen riboor qoran oo reference leh oo caddeynaya Soomaali waxay haysato hadday og tahay iyo haddaysan ogeyn, oo dhalinyaradaas ee wada movementiga dhaqdhaqaaqa wada ay qof walba qofkii arkaan ay tusayaan ay leeyihiin waxaasaan haysanaa, maxaana haysta, maxaana kala haysta, aan isugu imaan weynay, maxaan u heli weynay dowlad midaysan, maxaan u heli weynay dad midaysan. Waxay ii keeneen marka xog ay soo aruuriyeen, aan idinla wadaaga marka iyo dulqaad. Xogtaasi waa riboorro la qoray. Waxaa ka mid ah riboorradaas la qoray hay-ad la yidhaahdo Geo Spectrum iyo British Petroleum iyo Shell Oil ay qoreen 2014 iyo 2015 in Soomaaliya ay leedahay shidaal aanan xad lahayn oo gaaraya tayadiisa iyo qiimihiisa gaaraya 5,000 billion, waa 5 trillion. Ma aha wax cirka laga keenay, ma aha, waa wax qoran oo hay-ado ajnabi ah oo research sameeyey oo survey sameeyey ay qoreen weeye. Waxay yidhaahdeen annagoo 5,000 billion haysana ama 5 trillion haysana yaan naloo wax naloo keenaa oo nala caawiyaa. Waxay igu dareen riboor kale oo ay qoreen BBOE, waxa weeye billions barrels of oil equivalent, waxaa la qoray 2017. Wuxuu sheegayaa natural gaaska Soomaaliya ku jira oo kaydka ah inuu yahay 2 billion oo doolarka Mareykanka ah. Intaas waa inta gudaha ku jirta. Waan u baahannahay dadyow kale inay noo yimaadaan oo wax nala wadaagaan. Laakiin dhulka korkiisa saaran waxaa ka mid ah xoolahan dhaqanno ama livestock oo ay sheegeen UN report on export, UN ka report ay sameeyeen oo ah wax dhoofinta xoolaha oo ay muujinaya riboor la qoray 2016 in xoolaheennu ay gaarayaan qiimahooda 2 billion oo dollar. Ogaada si organized ah uma xanaanino dad reer miyiga wata, dad reer miyiga ah xitaa kuma noola xoolaha iyagaa dadku ku nool ee si cilmiyaysan
xoolaha loo dhaqdo hadii xoolaha si cilmi ah loo dhaqdo macnaheedu intaan waa conservative way waa tira cadad aad u yar way intii aan soo sheego dhan waxa weeye waa tira conservative ah way waa inta ugu yar waxa soo haray kalluunka commercial fishing waxa weeye iyadana UN conventions of the law of the sea ay qoreen 2014 waxay sheegeen baddeena kheyraadkiisu inuu yahay 1 billion inay ku jirto waa meesha inta ugu hooseysa weyn waxay kaloo ii keeneen oo ii sheegeen wiilashaas waqooyi ka yimid macdanta dalka ku jirta riboorkaana waxaa qoray nuclear energy agency waxa weeye NEA yaa qoray 2016 waxaa ku jira uranium dalkeenna waxaa ku jira dahab waxaa ku jira silver ama qalin limestone diamond xitaa waa leenahay iyo tan diyaaradaha laga sameeyaa copper waa biraha iyo uranium qiimaha waxay sheegaysaa inay tahay 2 billion waa inta ugu yar weeye iyada naftigeeda beeraheennu waxaa lagu qiyaasaa 3 million ilaa 8 million hectares oo dhul ah oo la beeran karo waxaan leenahay 2 webi oo inta badan aan go'in oo socda wax kastana dalkeena waa laga beertaa iyada naftigeeda waxay sheegeen oo ay muujiyeen riboorkan la qoray 2015 iyo 2016 oo ay qoreen UN reports on export iyada nafteeda on agriculture waxa weeye 3 billion waa inta ugu yar tourismka dalxiiska lama hayo bacdama annagu waan isdileyno cid noo imaan karta ma laha saas darteed cid dalxiis kugu imaanaysa ma jirto laakiin waxaan leenahay badda ugu dheer yaan leenahay xeebta ugu fiican yaan leenahay oo meel walba resort laga dhigi karo yaan leenahay jasiirado ayaan leenahay waxaan leenahay badda waxay leegtahay ugu dheer afrika markaan leeyahay waa 3,300 oo kilomitir weeye waxay lahaan kartaa ilaa 20 dekadood oo dekad walbaba wax laga dhoofiyo qaar shidaalka laga dhoofiyo qaar xoolaha laga dhoofiyo qaar logistika keliya ah qaar ganacsiga caadiga ah nooc kastaba maxaa yeelay ilaahay wuxuuna siiyey logistic wuxuuna siiyey strategic place meel fiican uu ilaahay nagu abuuray oo cid haysata ma laha laba badood badda cas iyo badweynta hindiya waxaa mara ilaa 60,000 oo maraakiib yaa marta baddeenna oo haddii aan ka faa'iidaysan karno xeebaheenna maraakiibtaasi ay khasab tahay inay ku istaagaan ama biyaha ka qaataan ama ha ku nastaan maalmo dhalinyaradaas marka ii timid oo midnimo doonka ah oo wareegaysa waxay yidhaahdeen soomaali ma kala maaranto intaas oo ilaahayna waana siiya khayraad maxay taa waxna haysta marka xoogaa waxay wax ka sheegeen siyaasiyiinta xoogaa siyaasiyiinta wax ka sheegeen waa nagu fogaadeen waxay naga sheegeen halkan ku celin maayo laakiin wax fiican ma sheegin aan ku soo koobay waxay yidhaahdeen siyaasiyiintu waa dad danahooda ka shaqeeya iyo guryahooda dana guud kama shaqeeyaan iyo mustaqbalka carruurteeda kama shaqeeyaan taariikh kama shaqeeyaan mustaqbalka iyo masiirka dalkan kama shaqeeyaan waxaan ku yiri war niman yuhan ugu fogaanina wax noo reeba wuxuun baa dhabka ah arrintaas waxaanse idiin sheegay midnimadu sahal kuma timaado dhalinyarada waxaan leeyahay haddaad doonaysaan midnimo waa inaad kacdaan waa inaad istaagtaan annagu siyaasiyiin baan nahayn haddaan dana kala duwan leenahay noo sheega oo noo imaada oo marmarka qaarkoodna khasba haddii kale 20 milyan waa gaaraynaaye waxyar baa naga soo haraaya
gaajaan u laalaynahay iyo macluul iyo sabool inta siyaasiyintu ay kala hayaan dadka shacabka waa dhimanayaan arurteena mustaqbal ma yeelanayaan waxa ummaday ku kala maqan tahayna wax macna leh ma waa wax yar oo la xalin karo dhalinyarada marka waxaan leeyahay hana sugineen ee kaca sidii SYL u kaca oo dhaqaaqa aan ku noqdo mustaqbalku anu waxaan aaminsanahay rajo fiican baa jirta dadkeennu waa dad wanaagsan oo dad qiimo leh weeye waxaan ilaahay ka baryayaa in rajadaas ilaahay noo rumeeyo yaan ilaahay ka baryayaa oo ah in midnimadeennii ay soo noqoto oo dadka soomaaliyeed waqooyi iyo koonfur waa laisu baahan yahay aan dib isugu soo noqonno maslaxadaha yararkaana laga tago wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akownka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akownkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier